اياي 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 كسوك عاي هياي اياي كسوك عاي هياي وردنا لما بكتو ورسل لما نستي هول قلاي هول قلاي هول قلاي عبد الله محادعي محادعي ان بوغل بيتك ميا لقلي بو وري ميا كيهدى ورسن غير اللاد ما قرد اسانا ياسين قدمن ورورك وادفتنتينا dambalkiina cadeeya aryaada waa ay ogeedeen wixii ciidan dawladeed galmudug ku gurguurtay bandhig hubeedka reer galmudug soo bandhigeena ay waadayeen nimanka cagaha cali waaya la yiri mahay maqlaan waa lagu soo socdaana waa ka kuda dad weyne ay isku dir jireen ay ka ku dirmeen soo baxa waa ararnaa nala arara mugay dhahan balaayahay la arartay dhahan hada warma yaale hayaay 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 ka soo kacay hayaay war abdullah uus weyne iyo wabxo difaaca shabaab ugu adag ahayd markii ay ka carareen la ogaaday horta in ciribtood go'day waxaas ugu dareen shacabkii uus weyne markii ay dhahayn ka baxa magaalada laakiin shacabkii oo dhirada waxay dhahayn anaga oo joognaan noogu timideen insha allah anaga oo joognaan ciidanku noo imaanaya sidii aan ilaahay u qadaro uus weyne ciidankii ayaa galay kadibna nin gaba ku soo dhaweeyay waxa uu yiri ciidan calanka loo dhaarshay iyo ciidanyada hooyo casharara in badan soo barto loo arbiyay hawsha oon caajisayn baad tihiin caadil mahadiye cudud ciilka biisaad tihiin oon cabsi oqoone cagta iyo codkiini haddii ciribtu soo yeerto oo ciira borliya kacaanbus iyo ceeryaamo carar bay niyeystaan wixii idin colaadshaa war horaa waxaa loo yiri col intuu guulguulkaaga gooyo galidkaaga ma gooyo waarana waxaan maqri jiray adiguba caqlaad leedahay carar maxaa dhaama waar kala maanay kuwii diinta ku gaban jiray kuwan guulle ka cabsan jirin kuwii gardarada badnaa kuwii wax gumaadi jiray ragaaga badaynin iyo waxa helay geesiyal shababkii waa go'godkoodii ugu galo maanta ba guldaraa u taal guureysta guureysta geeska yago guureysta maryada ciidamadeenu geeska uma dulqaataan gardarada mayelaan geerida madiidan wadadka caawis weena waxay ilaahdeen galadaan sugeeyniyo waqtigii wayna soo galay war adiga dadkii hore atiine heesan halay ku dhafray oo ka qaadi rabo furimaha dagaalka aya waxay tahay shabaab waa arkayna sida loo galo waa arkayna firxadkooda waa arkayna qawaarijta waa arkayna cabsidooda waa arkayna war shabaab in la arkaa haday wax ka tarayso madaxweynaha nafta gareen baa soo u fiirinay nafta uga dhicitay war heeska iga dhex gelinay qalcada labaad waxay leedahay meshay ku dambeeyaan waa arkayna dagaalka waa u socnaa madaxweynaha waa u jeednaa ciidanka waan la jirnaa war yaatan oo kala arkay war kana ma dhaqan cilmi baa loo keenay waa arkayna oo ku dhafray ninka amaan siiniyo war ciyaalka xaafadu macawis leeymal ayaa idinku yiri waa 15 sano markii dadkiina leenaya ma sidana u jilicsanaay warana waxa loo yiri dagaal xitaa haduu 100 sano qaato marka loo jeesto dagaal yahay war waxa kale la yiri beento markay ka shifanta lama si wadi karo beenay warun warun beenay warun warun warada koor laba wiil oo isku dugsi ahayn ayaa mid midka kale aad uga cabsan jiray qaddo uu riiqi jiray guriga canjarada uga soo qaadi jiray looxana waa u dhaqi jiray maalintii dambayntay meel cidla isku heleen ayaa kii cabsan jiray markuu nafta u yaabay hal feer gamay kii kale laga cabsan jirayna markuu arkay gafuurkiisa oo dhiig leh cagaha wax ka dayay kii cabsan jiray oo farxay wuxuu ku shalaayay waxaan cabsi kurbaya dhibaato soo maray halkaas feer miyay iga xigay war guulnin holiyaha helamiyan hore lagu dhihin qawaarijci carada joogtay nabada carcarshay cid baan hore ula dagaalinay haddeer waa la ciirsaday war cala kulli xaal waxa hore loo yiri ilaahay markuu adduunyada dhisay aadmiga simee ninna asagi no wadon sado ma burire area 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 miya ka dhacday mar hadaad ogtiin asxaan iyo wanaagin aan u ogolayn imalaawihi ajashaad rabo loo marxame warta la garam intaan la helin ayaa soomaali kala maana la isugu keenay kadib dagaalkay iska wareysteen midkii horeeyay wuxuu yiri shabaab waa la ciiriyay kii kale wuxuu yiri waa la eriyay mid kale wuxuu yiri waa la baxsaday mid kale soo boodo wuxuu yiri waa la raacdeeyay mid kale wuxuu yiri waa la bursaday mid kale yiri waa la buusay kii u dambeeyay wuxuu yiri fakatahay dhahan war ma fadalkooda laga dhaansaday war waxaad ka tagtay cagahay wax ka dayeen haye fadaan tamay ay gadiyeen war ma waday jabsadeen waa shamsi baa lagu qaaday war aad qaadis iyo jiidis waa isla gurugeyne waa kudeen nimankii haye roora jabsadeena aryaanaha kuwaas meelay fadhiyaan malaha samigaa abdullah baa wuxuu yiri
dadkii laaga guubo waxay galeen gabiib ciidla godadkii laaga guubo waxay galeen gabiib ciidla war abdullo ma gabiib banaanay xabadu istaageen hada aqal xumadooda geeri goan ciidla ciidan garab saadiyo gacali dhaween gabal maygu dhacay miy ka baraysa war kala maana war ma haysan cadawgaas meel kasta waa ku jabeen baawurti qarax ay ku rari jireen laga raysteen saaka waxa isku deeyeen inay muqdisho soo galiyaan leeli calaawa ay proof ka dhigan bay soo buuxiyeen ba leeyri hayee xabagay burmay soo mariyeen oo maxliwaanays ka soo dhigeen war warka dhex geelinina ifka xalal markay marsiinayaan miy ifii aakhira u leexdeen war toos bay u tageen ba lagu yiri waradii lafta ifka ka tageen ba lagu yiri war moog ba tahay ciidanku markay ka warheen xabad bay ku bilaabeen kadibna kaliyood bay qarxeen hada waxa la sheegay firirki ka baxay in hal nin ku dhintay dad xafada fog joogana waa ku dhaawacmeen marka ma wax ka dhacday iska qarax oo cilmaar qarxayna aad u ma qarxay aryaadaha war ma haysiina taageerayaashoor waxay dhahaan hadaad saas ku sii wadaan gool baad gaareysaan now war shabaab kana miya la taageera war sheedan lama waayo heer war kala maana war ma haysane waxay xaaladu maraysa tartan ba lagu jiraaye iminkaba hurdo toos aryaa muga hore nafteera ma waan aan ku dhahin hurdada lama bogto horseed lama naste howl gala howl gala howl gala boo toosna maxaa lagu tartamaya war mujaahid maxamed kaheen cid la tartantay ma jirto war taraama tartamay goor qamis uu socda jordi si loo xiro war haano badan oo taraamka dhagan huwan in roogan iyo ama lihire war sheego wax kale lagu eedeeyay tartan kuma jirin war warka hayga dhex gelinine tartankii hirgali hibadaada oo dhowr jeer dib u dhacay muddo go'an ba loo qabtay horta yaa garsooraya tartanka war tartankan waa kii hore loogu balansanaaye saaxiibkii abwaan sangaab wuxuu yiri war hooyana samaalow sawtka aadna leedahay iyo sadarkan kugu qoray mareegtaada saarte saaxiibkaa ka waride iga saartay dhaayaha ma sidii horeeto lagu kala socdaala mise waa mid saxa oo taariikhda lagu sugay warwarka hayga dhex gelinine taariikh sugan ayaa loo cayimay waana 10 September waxaana ka dhiman 7 uun haye hata gobiyeel ka tartay ma waa sheegdana ariga madayo war ma haysida waxa lagu yiri guurow gabay geeraar baraanbur iyo dhamaan suuganta noocyadeeda kala duwana lagu tartami kara wartankan ma fududa waxa lay guleysiyaasha waxa maal marinaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud war hadda koor suuqa bakaraa waxa ka dhacday bil ramadaan ah shabaab waxay qabteen tartan quraan akhrisa kadibna ilmihii ku guuleystay kaalinta koobaad waxay amaal marin u siiyeen qoraa aka iyo bumbo iyo bastoolad kaalinta labaadna waxay siiyeen qoraa aka kaalinta saddexaadna bumbo marka maalmahan madaxweynuhu furunta u fadhiyaa oo dagaal uu ku jiraa abwaanada tartanka ku guuleysta ama u dhashiikayaal iyo beekaam iyo ku amaal mariya arriyadaha ninka af ku dirira inuu gacan ku dirira xaa u diida afku wuxuu la xogeeyay magliga xawda ka jarabaan magli jiray war cala kulli xaal go'aanka madaxweynuhu waa yahay waan dagaalamaynaa waan dagaalamaynaa dumarkii raggeenaba in soo dareersha oo wahay dee tartanka ku guuleysa dagaalka hore uu la gashiday war war ma haysan shaqaalaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka maanta waxay isugu yimaadeen hoolka shirarka waxayna yiraahdeen waxaan u diyaarsanahay garab istaagga ciidanka iyo dabar goynta khawaarij hadda hal xabo ma safa ku soo xirtay ama koofi wata ma jirin oo wasaaradii kale ma yeqortaa war bashiir war ma haysida madaxweyne dani iyo madaxweyne xasan sheekh gaalkacay ay ku kulmayaan la yiri oo mar wasaarii baa loo ogolaaday haddii war bashiir wax la waayay geelo ninkii waa lamba u duudaa arriyadaha war ma haysina bariga raysal wasaare xamsa waxa uu la kulmay taliyayaasha ciidanka amniga waa dhintay waa baxsaday waa dhintay waa la waayay ma uu yiri war tiktok ba intaasaa loo xiray bow ama buldaanana loo haystaa war bashiir war ma haysina buldaan tiktok nagama xiray tiri arriyadaha war ma haysina hadda kor waxa la yiri laba nimo arag gala la kala celi waayay erin jarbuu ma iska maagan bow macdo baa isku diray war warka naga qasinina labada nin markii la kala celi waayay wiil ciyaalka xaafada ah hadlay laakiin mid aqli badan ahaay wuxuu la yiri labada nin mid ka toorida wataan la jiraa anigu kadibna labadoodii mid kasta midkii kale ka shakiyay markaas uu gadaal gadaal u baxay war cala kulli xaal wiilkaas labada nin ina umada ku daashay la kala celi waayay xeelada ay ku kala cararaan oo keenay ee hadda ay soo qaadateen oo dula jeedeen war shabaab miya carar kugu dhiman yahay war war ma haysida goojacada lagu ma kala bixin war waaqlo adigana goojacada ay kaaga dhagantaan ku nacay heer cos weyna waxay dhahayna la wiiray galadaan suugeeyniyo waqtigii weyna soo galay horta shabaabku amiirada ka tirsan oo maalin kasta xogtooda soo tabiya ma iska qabtaan warfayanka wasaaradda gaashaandhiga caanood wuxuu yiri dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay is soo dhiibaan kullayba amiiradu waxay isku day doonaa inay cararaan waana la dili doonaa amba waa la qaban doonaa oo yiri laakiin dhalinyaro in laftiina ha ligin oo yiri markii ay dagaalka idin soo diraan soo gambiyo jiirada ka soo leexday oo yiri
hadda idii wardiyana idin suurtagali weysana furunta markay idin soo giliyaan qoraga inta gadaal ka turtiin oo jilibka dhigitiin gacmaha kor u taaga ciidankana waa la balano idin taaba maaya markaas warqishkaas madaliyarada kali uu sheegay soo amirada ba maqli maayaan wariiga ugu dhawdoonay soo dhiiban kama reebana hayay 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 kasoo kacay hayay hayay kasoo kacay hayay